xisbiga mucaaradka wadane ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay kulan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ku dhaxmaray. Gudoomiyaha xisbiga wadajir oo ka jira Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbiyada kulmiyeeyay wixii sidaasna waxa warbaahinta u sheegay gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka wadane Cismaan Afgaab Nuura. Waxaanu dhinaca kale cadeeyay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa. Waxaan hadaladiisa ka mid ahaa shalay wasiirkuna ka hadlayay ayaamana meelaha waruurigiisay in Cabdishakuur iyo arrinkiisa in Cabdishakuur maaha xukuumad markii ugu horreysay ee la kulanto. Markan waa markii labaad bay noqonaysaa ama markii saddexaad inta la hubo. Kal hore waxaa la kulmay hadda Cabdilaahi Abukor baa maka kula kulmay isagii mas-uuliyiin kale. Haddana dee wasiirka arrimaha gudaha la kulmay. Waxaa kaloo jirta dee rag kale oo mas-uuliyiin ah oo ka mid yahay ninkii sirdoonka Soomaaliya haysan jiray Sembolooshe, inuu markasta Hargeysa yimaado hudheelada Hargeysa mid ka mida la dejiyo markasta xukuumaddu ay dejiso. Marka dad iyagu noocaas ah ay dee la kulmaan mas-uuliyiinta xukuumaddu ay la kulmaan aan ahayn wax baanu aragnaa inay misliinu ku samaynayso arrintii qadiyadii Soomaaliland iyo wadahadalladii oo dagaalku meel aanu ku jirin dee ay ka deydayaan waxweye tii ay ku eedaynayeen wadan in ay mar walba iyagu waxay iyagu faraag kula jiraan wadani oon marnaba sheegan ama marnaba aan cid kala kulmin inay mar walba wax iyagu gacanta kula jiraan oo faraag kula jiraan oo goob iyo gelgelinba kula kulmayaan in ay cid kale ku eedaynayaan. Taasina waxay u muuqataa un waxay iyagu wadwadaan inay dadka reer Soomaaliland ka qarinayaan. Waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay doorashooyin aan la dhammayn tabashadooda oo dalka ka dhaca. Waxaanu yidhi xisbiga wadani marnaba kamay soo bixin in uu waqtiga ay doorashadu u muddaysan tahay inuu wax dooda ka keenay xisbiga wadani. Taas bulshada waxaan cadeynaynaa inaanu xisbiga wadani doorashada xilliga ay u qorshaysan tahay inaanu marnaba wax dooda ka keenin. Sanadkan dabayaaqadiisana uu diyaar u yahay doorashada dhacaysa inuu ka qayb galo. Arrinta muranka iyo doodu ay ka taagantahay muddo 14 bilooda doodu ay ka jirtaana ma aha xilliga ay doorashadu dhacayso. Waxa weeye 14 bilood sidaad ogtihiin muddo gaadhaysa waxa ay doodi ka taagan tahay ama muran ka jiraa. Komishinka maanta jiraa inuu baneeyo komishin cusub oo loo siman yahayna inuu yimaado. Arrinta meesha taalla waxa weeye xukuumaddu waxayna leedahay xeerkii doorashada annagaa samaysanayn, komishinkii doorashadana annagaa wadana, shaqaalihii komishinka iyo hawshiina annagaa diyaarsanayna, wax allaaliya wax kasta oo doorashada ku saabsan annagaa qabsan, annagaa dhammaystiranayna, doorashada sidaa ku soo galabayna leeyihiin, haddaad diidaanna xoog baanu ku qabanayna. Arrintaasi waxaanu leenahay arrinta caynkaasay leeyihiin, waxaan leenahay war arrintaasi arrin meesha taalla iyo arrin leeg midna maaha, arrin Soomaaliland ka suurtagelaysana maaha. Mar uu ka hadlayay ujeedada ay ku sheegeen mas-uuliyiinta xisbiyada kulmiya yucda safarkii ay ku tageen magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya oo ay u dacal saareen in ay beesha caalamka kala hadli doonaan sidii ay doorashooyin ku qabsami lahaayeen, waxa uu yidhi Nairobi bay tageen oo beesha caalamka la soo warramayna bay beesha caalamka waxa halkan ka jirana way ogtahay, beena looma sheego. Beesha caalamka waxaan isku ahayna way ogtahay, labadan qodob inaan isku hayno beesha caalamka way ogtahay. Qodobo kale oo doorashadu ay leedahay sama qaybsi uu ka mid yihiin in caqabad ku yihiin doorashada way ogtahay. Beesha caalamku maaha cid qof soo waramo oo warkaa qofkaasi qaata sida ay sawirka ay ku muujinayaan maaha. Beesha caalamku wax kasta oo halkan ka dhacana way ogtahay, waxaan isku haynana way ogtahay. Ilaa imika inaanay wixii la isku hayay wax laga dhammaystiray oo laga heshiiyey inaanay jirin beesha caalamku way ogtahay. Dhajaadan unaaye Saab TV Hargeysa.